madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Raxmaan Ismaaciil Seelici oo ku sugan magaalada Gabiilay ayaa markii horeysay lagu arkay kulan ay isugu yimaadeen guddiga kaabeenka ee gobolka Gabiilay. Muuqaalkan oo daqiiqado ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday ayaa muujinaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo bartanka ugu jira guddiga kaabeenka wadani ee ku sugan gobolka Gabiilay. Talaabadan ayaa muujinaysa kala fogaanshaha dhanka mowqifka siyaasadda ah oo soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdi Raxmaan Ismaaciil Seelici oo in badan la hadal hayay. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo dhowr jeer ka hadlay fagaarayaal kala duwan ayaa hore warbaahinta ugu sheegay in loo dhiibo gaadhiga ciddii wadi karta ee aan loo dhiibin ciddii wadi jirtay. Dadka falaqeeya siyaasadda ee fogaan aragoodu yahay inay falaqeeyaan siyaasadda ayaa sheegay in khilaafkan u dhexeeya madaxweyne ku xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland uu soo shaabixi karo inta ka horeysa doorashada. Arrintan maanta ee madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u muuqata arrin ugu quusgeynaya isla markaana uu kaga huleelay xisbul xaakimkii kulmiye. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBTV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121